كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكو وا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودين كشي كالنتا دا كقادو دادكو وا كلماني ويحي كلو ناكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكو وا كلماني انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان سيادو قدو فتيد قرون كديارة دا هيا دان عادة هوري ومر السوماري سوداني سوس بيتالو اسكبار كرانا فيروس هورينا وقا قادة شهادة دا موجينة سيناد كبت غبتو COVID-19 اكسونو شهادة دا COVID-19 لانتهد كما دو فكرت الدالكا horta akhyaare sin saami hanuun badantina waan galan masingle deero koro langunga de abdul ma dayay sido ade abdul dad kun in dambu wana wak warsaday meeluun ha tirugno kala maan ma ya tarasho saa wax ka yihiin kala maan ma haadu leedaha waa baday hawa aragtahay way ba keenay walakin sheega idagsooy gooryo gara gooyo ki galabowka gardore ee walere ol hol galaw gaay nu ee heera jiray linka gudubaan haye ulmaado wal garab maray haye ariirna wal gudubay haye waayel gobow ibelaagna mal gooriyan haye lan sana gordaw gobay tood ee heesaga haye gurbaan dhaw mal dilana haye boosna gar gurdaas ki hin dhoola gab ah lan masajid galay haye amaana gala mal ka daaran haye lan sana gordaw gobay tood ee heesaga gurbaan dhaw mal dilana hadan gabar la kufsadaw oo hadana na social gooyaw mal goran reed lamb geedagi abuur lay ogaado in maraashay galantis ku gurdo doono lamb geedagi abuur lay in maraashay galantis ogaado ku gurdayo ogaado gurudayo ebago tarasho waa runtaa ho ununku waxaan dahna nin walba geedka uu abuurto mirihiisa gurta nintiin abuurtana timir uga ma soo baxdo war maanta kala maan maisha baydhaba lagu qabanaya war wala weynay war masuudanta kiigu weyna ayaa inagu soo biiray maanta waraabi waan bisla wuxuu yiri anaa qumman anaa qaybin oo qaabka garanaya anuun baa qorshaha keeni kara iyo qiyaastiisa aniga qabaan oo sharciga qodobadii waa qaabku rag wada qoonsan jiray tan iyo qabiile aan warkakiida may baan goraday anaa gaday anaana gadisday warnimada waxa la yiri qorsha aysan fahmaynin qoftii loo magacaabay bal maxay qabataa oo qasaare ahayn qof waliba wuxuu qabayaa qana loo soo qadimaya al maqli jira xildhibaanada cusumiyad ka hadlaysan oo abdulla waxaad ka tagtay kan ay la qabiil iyo kan qolo wadaagna warnamiyo guursigan isku dhaaftan langiri jirnooba giibi langada jirna gade war waxaadna ku daalin hore waxa loo yiri qaran dubay qalfooftiis intan hoos qandoodna qeyr keenna dhaafay qalad luguma saxo qalad dadkana ki qab weyn iyo maqabaha guursada isma qaadi karayaan ani waxaan maqli jiray kana talkay kasa talkay kana talkay matalo war aan arike made isa wayba erlaahay hoad gag walqiibi la kaara koowad iska bilaaw war cadaaladiinu ma sidaasa tan hada taalo ba taasiyeeda arriyada hadda ka hormaday israaq oday adeerkiisa iyo wiil uu dhalay asab yimid mahana dad badan asafnaayo badar ay cunaan sugaayay ka dibna waxa yimid nin xeer kor u sida oo hilib qaybi haya kadibna odayga waxa uu sirri intaan qaybtu ku soo gaarin ama hilib ku dhamaada kadibna ninkii hilibka sidayo koo yiri mugo u yimidna waxa uu yiri ani oo bilaaw riirkeena iinkiiji meel ku dhamaadna oo gaar mugo warka abwaan taras kaaso kale le maahino yare war ma haysane qarxii soo be saddex sano ka soo wareegtay 14 Oktoobar oo dad badan lagu halaageyna meel dagaa jirto waa bariyo 4 aryaana qarxii soo be sabtiyan ku shimow arbaay mid hadana arada beent maxaa idin ku wada 8 Febraayo maalintii madaxweynaha la doortay 4 ahede war telefishinka qaranka waxaan ku arkay xasuus qaran 14 Oktoobar markaa wax kalaan moodeeyay maalintii
dibada ayda qarax soo badhay xasuus qaran noqotay waraartay arbaca ku soo aaday waa xasuus qaran waraasanta qaranka hadii arbaca la doortay waa xasuus qaran war madaxweynaha Soomaaliya waa tii arbaca la doortay raisul wasaarihiisana waa kii arbaca magacaabay raisul wasaarihii hore khayrna waa tii arbaca la magacaabay arbacana waa tii la ansixiyay raisul wasaare roblana waa tii arbaca la ansixiyay qaraxii soo bana waa kan arbaca ku soo aaday burburkii qaraxaas ka dhashayna waa tii nabad ina lagu qoray marka wax dhan waa isku arbacay soo dhaweey arbacada warmay ba dheega jiray ana fogo muudi langi fafaaliyaw fogo noola fafaanjeygaba arbaca la doortay ma intaan kan nagata maday mursal gudoomiyili kala soonay arbaca la doortay madawiina lafta gareen arbaca la doortay ma ka darto ma in hilmaantii wariya war wala weynay waxaad wadan ba ma arbaca maalin qaranabaad keentay arooda aniga waxaan maqli jiray arbacada habeenkii afar saac markay tahay hayno ahate aamin ay xusuusno walik warsaday intum balaanga ilaahay dhiki dhulka faamay nooro noonay kuso faamay ganun batulay eeran rooga aamana le meel fadamay aamana leen guri ma aamana meel fadamay yele balaanga yele roog war arbacada abshir allah nooga dhigay waxaan idin dhihi lahaa bari waa 14 october aliir waana maalintii masiibadii ugu weynayd soomaaliya ka dhacdo qaraxii soo badhacay aliir dawladduna jiladkii xiraa jiray waa furtaa aliir marka waxaan idin weydiinayaa maxaa isku soo beegay intaas oo dhacdo arriyadaha berrito horta waa arbaco waana maalintii qarixi weynaya masiibada ahay dhici jira haddana jidadka waa la furaa la yiri lugaxa 14 october iyo jidadka furidooda isku soo aadiyay war abdulla umarna jididheen oo hirin oo kalaan ala jirtayna tan jidireedoo la siin furi eed kala siin dheera war waxaa la yiri berri waxaa la filayaa in la soo bandhigo golihii wasiirada raisul wasaaraha roble waxaana ku soo aaday 14 october oo arbaca maxaa isku soo beegay arriyadaha waxaad aad sheegaysaan oo dhan shacabkiyo ku wareera waa heeseen waxayna dhaheen maanaga irdhowno samriga idlaado wax ka eegnay meel kale ujeedadu maxay tahay ujeedadu maxay tahay ujeedadu maxay tahay barnaamijka war maaysiine maanta waxaa la qabtay xaflad weyn oo loo bixiyey munaasabadda furitaanka wadooyinka muqdisho war wadooyin cusub ayaa la dhisay warnamaya wadooyinna wal furay haanoona wal hiray haan xaflad ay langoobadii haan la hiriya mise haan la furi madayow adigu haanaha noo xirin haanaha noo furin amaad uun shib naga dhihi kartaa araajidna waa xaraajidna waa fura war ma ihine waxa isbedeli maxay ahaayeen war warka ay dhexgelinine xafladda furitaanka wadooyinka muqdisho waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare roble wuxuu la yiri bilkoor anigu shacabkan ka mid ahay waana ogahay dhibaatada ay ku qabeen wadooyinka xiran marka maadaama aan soo arkay kala wareeg iyo dhibaatada shacabka lagu hay jiray maanta waxaan go'aansanay inaan ka dulqaadno dhibaatada war guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo ka qayb galay xafladda furitaanka wadooyinka muqdisho wuxuu yiri shacabka in laga dulqaado culayska oo wadooyinka la furo muddaan qorsheynayni maanta ina noo suura gashay ilaahay mahadi sanad ka hor markay xafiiska imidna waa ballan qaaday maanta ina hirgashay war guddoomiye finish sinada niilurogay waalnimaniin furaane ra-iisul wasaarihii kala galan daarday war taliyaha ciidanka booliiska jeneraal xijaar oo xafladda soo abaabulay wuxuu yidhi ciidanka booliisku waxay u taagan yihiin amniga inay ilaaliyaan dharaar iyo habeenna kama nastaan walisingari shiido haabyo joshileedo may fadaa han araada ku buuto derbiya ku tubun iyoon ama la gaade aroo jeneraal asheegin ku sheegi maayo warkaas war si kastaba ha noqote furitaanka wadooyinka muqdisho waa soo dhaweynayna kuwa kaloo la sii xirayna waa cambaaraynayna war qaybo dadweynaha ka midii waxay aaminsan yihiin wadooyinkii saddex sannadood xidhnaa ee dadka cabashadooda la dhagaysan waayey maanta waxaa loo furayaa inay tahay kambayn eedii hore wadooyinka xidhnaashahoodana waxaa la saari rabaa baa la yidhi ra-iisul wasaare qayre iyo wasiirkiisii amniga islow war bilaashaa loo xamanayaaye labadoodaba waa maqan yihiin war adinkoon ku bulaamin warkana sii badinaynin wax inuu ballan qaadiyo been siyaasi ma waayo baahideeda adeegiyo inay beenta rumaysana bulshadeennu ma weydo baxarna waa ku gashaaye ma badbaadi kartiin been maay nagu baawiyeen been maay nagu baawihayaan kaas waa gabay gooyowe war idinkoo waxba daalin wadooyinka la furay waxay lama taali yidhi matalaadii gobolka banaadir 13 xubnood marka kulli waa kaabeen
waxaa soo dhameeyay waxay lamid yihiin gudiga la dagaalanka musuqmaasuqa la magacaabay barnaaga tag wadooyinka in la furo gudi loo ma saarin wax gudi loo saar ma furmi laha waraadha war ma haysiin degmada kaaraan waxa ku dagaalamaa la yiri boolis iyo military dad shacab ah waxba galabsana waa ku dhinteena la yiri waxa lagu dagaalana waa dhul baa la yiri marka waxaan la yaabanahay military iyo boolis inay boos isku diriraan cid uu dirtay way ma si sheegay military iyo ne boolis dhulka iska dagaalmayaan lanka indiri ma ooshini una laakiin way balere wal walba walaagasho ma eh walaane bedelun way war wiliga dagaalama jireen aadi oo ah laakiin may bay dhabiyeen shaantay lama marooda meelika dagaalmaan ee saka burburay la aray ha shacabka masaakiinka iyo meelika leeyaan war dadka ku dhintay meesha lagu dagaalamay waxa la yiri waxay ahaayeen shaqaale loo keenay inay dhisan booska lagu diriray war ciidankeenu ma wada xume qaar kamida waalidoodu waa soo badataa la yiri halana waxa ciidan booliisii weeraray la yiri isbitaalka Soomaali Suudaanis qaybta ku taal laba dhagax dhaawac ka jiray war boosaska waxa ku dagaalamay jiray Muuse Biixiye miyaa ku dayteen war ciidanka isbitaalka weeraray mamida eriyeenayeen ba ka galay war boolisku ma isbitaalka amnigiisa sugeen war tareysa ka dhaxrideen isbitaalka maxamed amaal ugu suga war warka waa la walateen waxa la yiri booliiska isbitaalka Soomaali Suudaanis tagay shaqaalihii isbitaalka qaar kamid ay jir dileen laba xabadoodna waa riday Ariyada hadii isbitaalka xabada laga dhaxriday bukaan faleeba ka raaracda meega oroday arada booliska dadka in isbitaalka la tababaray ku isbitaalka xabada bacasi ma ahaayeen war boolisku waa badbaadiyaha shacabka bacasi gacan fududa war abaan shida wuxuu yiri bacasi oo boolis ma ahide bulshada haleen oo habaabiin sharciyana baro war booliska xijaar madaxda u yahay waxa eeda uma hayo war sanbalowshe siyaasiga aan waxba qari jirin maantana war la yaab ludaha ka qaaday wuxuu la yiri afartii sano madaxweyne farmaajo wadanka maamulay waxaan soo jeedinayaa in taariikhda Soomaaliya laga reebo sida Itoobiya taariikhdeeda uga reebtay toddobaadii sano Italiyaani uu gumaysanayay yaa sanbalowl shama waalan yahay farmaajaha waa la doortay maasa gumaysiya uu Italiyaani ugu masliha war sanbalowl shaqin lama dhaafine waxa kale uu yiri madaxa xisbiyada qaran shan xisbi bay ka kooban yihiin afar kamidii waa isku reer waxayna rabaan inay Cali Guudla weheer shabeelle madaxweyne uga warnamiya on liyaatan sanbalowsh cadaalad way sababtoo ah mu'arad iyo inay muhaafad koobo ma dhaafna war sanbalowsh wuxuu kala yiri hirshabeel la musharaxan u ahay haday sidaan ku sii socotana madaxweyne uga ma fadhiyo war sanbalowsh wuxuu kala yiri waare lugow naafa ka yahay lugta kalena waxa uga dhagan Cali Guudlaa iyo Ismaan Barre intaas waaba garanay sanbalowsh ba koorti waare meel ma ku sheegay arada sanbalowsh waxa kala siiri waare nabad in nolol biyay la fadhiyaan mana kabsiinaan dunyo xay ku dileen war hadalka sanbalowsh waxaan ku soo xasuustay qabyaaladu waa basal hadii la fiqfiqana waxba kama soo haraan marka waare iyo qoone sanbalowsh kay isxigan warwar ma haysiin Nigeria waxay ka cabatay Soomaaliya war ma ciidankii haram cada tagay war gorgoraamay dusha uga soo dagay war Soomaaliya inay soo noqotay waxaan ku gartay bir dhaweedna xaftar ba ka cabanayay war Soomaaliya inay dowlad xoog la noqotay waxaan ku ogaanay Kenya ka baqays arada Soomaaliya ciidankeeda qadar inay difaacaan Allah diray wariyada hadal lambeenta iska dhaafeen ma siyaasiin noqotaan ku shaqeysataan war labada wadana Armeniya iyo Azerbaijan ciidan kale xiliyay Soomaaliya u diraysa may dheegi jiray masar madi moorad iyo odo moor laay oo las war waa yaabe kani ma afayanka nabadeena la iska noqdo raisul wasaaraha Armeniya saw ku yiri Suuriyaan iyo Soomaali baan la dagaalamaya war warka wadaga dhex gashayne Nigeria waxay tiri burcad badeed Soomaali aan qaati ka taaganahay arada war ma haysiin baarlamaankii galmudug qaylaa kiyerta la yiri wallahi aan la yeelin oo billaahi la yeelin wallahi aan la yeelin oo billaahi la yeelin ma anagaana lagu kortumanaya ya billaawena warniyo qoladan jaarkanahay inda adaga hadna xoogaa yeelatay war gudoomiyaha baarlamaanka galmudug xildhibaankii la tartamay buu gunadii ka gooyay la yiri roosana ugu daray war waxa la yiri madaxweyne qorqor wuxuu yiri arinta baarlamaanka aniga xalinaya xildhibaankaasna waxba lagama goyn karo warnamiyo galmuduga liyaabana hadii xildhibaanu koonfur galbeed ka dareeran la ka dareen hada yeeli meen wallahi aan yeelin oo billaahi aan yeelin yahla teeganyina war Soomaaliland waxa lagu soo dhaweey ciidamada buudaan ka goostay war kuwaas marba dhinacba ugu guuraan hadba dhinaci mushaarka dhaw yahay miyaadan taariikhda ila socdaan meel say u taala loo liyaal way war toorashadii nimaaday arriyada hadan tiina
garna gaba iga xilligaana wariyada hadal kooban oo xikmad leh sheega hadda iga doorashad xaqiiqo halka ma seenaysan aro soo joogni kiga oo soo jiifa laga helay ma joogtiino what is election jiifa way wariya doorashad hal qabto we need money my friend warta noo kala kaxayeen iyo meesh tururuk iyo ben tuqiya qabiil ma ka tala baxna warkii lacag loo kooyo ku kartay meesh ariyada laaluu shaqaadan af ma hana wax kala noo sheega war lacag lama dhaafi karo wax fiican doorta wariyaha lacag ma haysta doorashada nima ka helay waa ku jira wariyada ماذا ترى نور الله يدن ساره آمين